talyaaniga ku bixi jiray 10 ama 15 daqiiqo oo warkii talyaaniga lagu akhri jiray ama raadiyo muqdisho ka baxo TV gana ka baxo barnaamij ku baxa afka talyaaniga oo Maria Fosi 500 ayrumiya kontol ero Maria Fosi waa maasanta qaar la ku siiyo waa ku duceyn hortaada qeyr gadaashada qeyr ilmahan bar raa kaga dhigo hana haaji deero adna waa maasanta wax yar ii kaadi horta arintan dhameeyay arintan dhameeyay ii kaadsi lacagtu waa inaan xisaabaan rabaa u kaas u qaata calculator qaata wax waa badan yahay halad haaji deero adna waa maasanta 28 dollar qeyr la ku siiyo waxa waye 2400 waa lacagta la iska rabo ilaahay kuuma samadiide 2400 waa telefoonki ay fakaska lagu gadaayo kulna waxa waye gabadha madax saarkeeda waye marka warkan newska aan dhameyno waa soo laqeynaa Cabdiraxmaan Cabdaala safaarad talyaaniga wuxuu la kulan galay heshiis in la soo nooleeyo barnaamijkii ku bixi jiray afka talyaaniga idaacadda raadiyo Muqdisho barnaamijkii 15 daqiiqo ahaa afka talyaaniga ku bixi jiray xilligii hore dawladda in la soo nooleeyo asagu markaas wax ma garanba laakiin safaaradda soo jeediso loo sheegay ilaahay kuuma samadiide iyo TV-ga marka hadii ila marka ishiiso kula galay inay bixiyaan shidaalka idaacadda iyo internetka idaacaddu u baahan tahay iyo wariyasha shaqaalaha ka shaqeeya wuxuu qortay tira badan oo shaqaale ah mushaar la siiyo iyo shidaalkii isku duudub waxa lagu heshiiyay bishii inay safaarad talyaaniga ay bixiso $200 $200 waxay noqonaysaa sanadkii waa taqaanaa waxay noqonaysaa sanadkii 2 milyan iyo 400 2 milyan iyo 400 kuno dollar ayaa sanadkii waxaa laga qaadaa safaaradda talyaaniga iyadoo ay bixinayso dawladda talyaaniga waxay u soo marsiinaysaa safaaradda waxaa loogu talagalay in lagu kabo arintaas iyada ah in lagu kabo yaa lagu talagalay wasaaradda arintaa lagu kabo oo lagu bixiyo shidaalka iyo korontada iyo internetka iyo shaqaalaha ee qaybta afka talyaaniga inay mushaarku marka waxaa u qoran shaqaale fara badan baa u qoran waxa meesha ka shaqeeyana waa hal nin ma waa labo waa labo laba ka shaqeysa kaliya bas kaliya aka shaqeysa marka 2 milyan iyo 400 kun sanad kasta inay idaacaddu ay siiso safaaradda talyaaniga qarashka ku baxayna ay intaas ka yar tahay oo idaacaddu korontaduna ay ma taqaana meel kale ka hesho internetkuna hore ugu jiray shaqaalaha idaacadda ka shaqeeyana ay hore u shaqeeyeen oo ay mushaarka ay ka qaataan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay ka qaataan loo soo marsiiyo wasaaradda waxbarashada ayuu 2 milyan iyo 400 kun ka qaadaa safaaradda talyaaniga lacagtaas wasaaradda lama geeyo waxay ku dhacdaa jeebkiisa ku dhacdaa waa lacagta lagu dhisaayo guryaha ku yaala airport-ka ku yaalo iyo guriga ku yaala laamiga sodon ku yaala weeye waxaan leeyahay cala shiiqo haddaad la dhigaysid musuqmaasuq annaga kuwa ifreyna anti dhowraha guud haddii hadalkayga maqlaayo ama madaxweynuhu maqlaayo musuqmaasuq halkaas ka bilow inaa Cabdiraxmaan Cabdaala lacagta safaaradda talyaaniga ay bixiso oo loogu talagalay barnaamijka afka talyaaniga ee idaacadda ka baxa korontada iyo internetka safaaradda talyaaniga bixiya liir iyo shaqaalaha mushaarkooda luuqada talyaaniga inta shaqaalo qofooda u shaqaysan waa ogsoon tihiin 2 milyan iyo 400 kun meeshay ku baxday waa xisaab xilma leh waxaa laga rabaa hanti dhowraha guud uu daacad yahay haddii madaxweynuhu uu daacad yahay waxa uu sheegay uu leeyahay waxaan la dirayna musuqmaasuqa haddii daacad yihiin farta ay kugu fuuqnay halkaas iyada ah meelo badanna waa jiraan laakiin waxaan arkaynaa sida aad wasaaraddu rafinta aad wax uga qabataan haddaad wax ka soo qabataanna ballan waxaa irda kale inaan sheegi doono ayaa ballan ah laakiin haddaan arrinta wasaaradda aad wax ka qabanina haddaan anagu wixii aan ognahay waa qarinayna tan ku tijaabinayna waa madaxweynaha waay madaxweynaha haddaan ogtahay hadii kaleba 2 milyan iyo 400 kun aan safaaradda talyaaniga sanadka laga qaadaa
oo ay ku bixisaa idaacadda barnaamijka yar ee soconaya 15 daqiiqo ee luqadda afka talyaaniga warka lagu sii daayo warka af talyaaniga ku baxa TV-ga iyo idaacadda. Saas darteed arrintaas iyada ah in lala xisaabtamo lacagtaas meesha ee marti la weydiiyo wasiirku xeeg wasiirku shaqo kumar ah heshiiskaas waa ka horreeya wasiirka waa ka horreeya cabdiraxmaan cadaala soo siixay farta annaga aan kugu fiiqayna haddaad wax ka qabataan waa khayr waxaan idiin sheegaynaa waxyaabo kale oo idinka dahsoon yaa idiin sheegaynaa marka arrintaasna waa jirtaa ha la ogaado alxamdulilah rabbilcaalamiin aan u soo noqdo marka cirro cabdiqani geela xaalane $20 isoo soo diray oo lacagta qaaraanka ahayd warnimayah wixii telefoon waa ka bateen idinku telefoon aha lacagta qaaraanka qaaraanku waa ka batoo inta laysoo waca waxaa layidhi war gabadhu dharay wadataaliya dhar iyo dahab oo ay rabtay inay xafladda markay shaqayso oo ay xafladda bilaabanayso inay suka meel gasho ay soo dhar bedelato ay ku soo labisato yaa qorshuu ahay marka macaa boorsadii macaa dharkii macaa dahabkii isla maqan iyo dharkii way isla maqan yihiin marka tuutaalkan sugaynaa ba tuutaalka markii lasoo sheego aan isu imaahaynaa haddana lacagta ii haaya lacagtii hadda la soo dirin ii haya lacagta salay haayo tuutaalkaa dhiban markaan tuutaalka soo dejino dharaa maqan hadda la sheegaa iyo dahabkeedii gabadha maqan wixii waa la isu qaatay madaxtooya waxay noqotay meel bahala galeen ah abkey biluqa dhabaa meesha tagtay saaxiibo xayraan oo dhan kii guri billaqaa ku jiroo dhan madaxtooyay inta fadhiistaan jaakada soo qaateen marka wax meel yaala koob qurxoonata dhaafma adigu telefoon sheegaysiine bakeeniga madaxtooyada dhex yaala koobkan madaxtooyadu dhex yaala ma shaaha lagu cabaa haa jaab ku ridahay waa jaabkii ay ku ridahay marka ilaahay ha na asturo lacagtu waa badan tahay hadda lacagta yaan lasoo dirin halay haayo dacwadu igu socotaa waa markaan soo tuutaa gareeyo kadib aan isu imaahaynaa barnaamijkan hala sheergareeyo dhammaantiin sheergareeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu habeen wacan wanaagsan kulligiin baabay fadlan sheergareeya si arrintan musuqmaasuq ah ee cabdiraxmaan cadaara ay madaxtooya u gaarto hala sheergareey waayo waa musuqmaasuq hadduu madaxweynaha daacad ay ka tahay waxa uu sheegayo anigu daacad inay ka taha u malaynmaayo sababta ay tahay masaakiinta laga adeg yahay masaakiinta yaa laga adeg yahay agaasimihii hore ee shaqadii shaqaalaha wuxuu ahaa reer axmed wuxuu ahaa reer xamarka cadcadu ahaa waa xiray waa agaasimihii hore waayo dowladdii farmaajo waa xiraya kii ka dambeeyey asna shiiqaal gandarso waayo asna waa xiraya marka dadka cadcadkaa keliya ayaa la raadsanayaa ma garata haddii laakiin ay wax dhaba ay ka tahay madaxweynuhu oo kooxahan hubaysan hadda waxaa maqlaya mid baxsaday aada yabaal jooga oo madaxweynaha ku haybo lacag qaatay kii kale oo immigration joogana diyaarada la saaray okay arrintan iyada ah $2,400,000 ee safaaradda talyaaniga ay siisay idaacadda oo lagu siiyo barnaamijka afka talyaaniga lagu siiyo ee jeebka cabdiraxmaan cadaala ay ku dhacdo waa hadday wax ka qabahayaan lacagtaas meesha ku baxdo xisaabteeda ha tago hanti dhulka guud ha tago ha la soo baaro warkaas aan sheegayn hadduu been noqdo annaga hanaloo toogto annaga hanaloo toogto lacagtaas hadaysan jirin ee dowladda itiraa waa been annagaa dembiilayaal ah annagaa dembiilayaal ah xaqiiqda dhabtaan ognahay heshiiskan ognahay warqadihii heshiiska lagu galaan haynaa arrintaas iyada ah yaana dhayarsan annagu waa ogsan wax laga qarso lama arko ahay bilaash meelahan joognaa waa lala jooga annaga magaalada saasa la ogaado marka fadlan dhammaantiin sheelgarey wadaba hala sheelgarey qaaraankuna beriyan xisaabta soo dejiyeynaa kadib aan qaaraanka isugu imaahaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya ha guulaysato